خلاف مركا كوبات وحكو لسان مبدئين مبدأ هاي نسومي لنقوني سبتاكتو با مركا كوبات لسكو حيا محال لسكو حيا محون حكوية هاي محايدة الوديدين وانا مركا لو والمبدئين با لسكو حيا موقالك الدولة نمر لسان بهنشيس لواهين اذيك اي بحنا سنشيس لواهين صدحها قضب ايو خلافك بسنين محو سالك كو حيا دقالك احمرية دوتك ديگان كا لاسعانود قبل كسور كسوغان iyo xukuumadda Soomaaliland walaa mahsan taa Cabdiqaadir sida la wada ogsoon yahay dadka Soomaalida waxa hayeen dhul iska degan dhulka balaaran ee qoomiyadda Soomaalida degan tahay waqti lagu qiyaaso 1866kii ayaa la furay kanaal Suez markii kanaal Suez ka la furay dhulka Soomaalida wuxuu yeeshay macna istaraatiijiyad amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba markaas kadib ayay bulshooyinkii dadaalaya shaqaystay ay dhulkan Soomaalida qabsadeen shan milood bay u qaybiyeen laascaanoodii halkaysa qayb ka mid ahayd marka marka koobaad isa suranka laascaanoodii halkaysa wuxuu ku aroonaa halka shantii milood ee loo qaybiyey dhulkii Soomaalida qayb ka mid ah ayay wadaayeen halkaas ayuu marka koobaad ku aroonaa marka labaad markii ay Soomaalidu labadii gobol xurriyad qaateen waati shirkada dheer waati limidoobay waati askarta xunka ka baabtay waati dagaal soo yimaadeen ugu dambeyn 1990kii Bashir ka dhacay magaalada Bunco waxa ka qayb galay ergooyin matalaya guudaan beelihii gobolkii Soomaaliland oo dhan jiray ee Soomaaliyeed ee Ingiriisku qabsaday 1960kii xurriyada qaatay qabaalkii dhulka deganaa Bashir weyn qabsaday shirweynahaas baa laga dhawaaqay in bulshadaas ay goonis u tagto dowladna dhisato marka dadka deegaanka gobolladaas hadda dagaal ka socdo ee goob culus oo matalaysay ay kala hoggaaminayeen Gaad Cabdiqani Gaad Cali iyo Sultan Ismaaciil Maxamuud Gaad Cali Shiine baa ka qayb galay ee waxa ahayd ku filan in dadka matasho waxa jirta dood oranaysa labada isim waxay ka qayb galeen arrin nabadeed may qaadan go'aanka goonistaaga Soomaaliland laakiin waxa ku xoogan adilooyinka tilmaamaya inay go'aanka qaateen taa kadib wixii ergadii matalaysay qabaailka bulshada lagu soo celiyay bulshadii ay matalayeen Gaad Cabdiqani iyo Ismaaciil Sudan Maxamuud Gaad Cali Shiine aqbaliyadoodii may qaadan go'aankii goonistaaga marka khilaafka marka koobaad wuxuu ku dhisan yahay mabdiin mabda ah in Soomaaliland goonis u taagto baa marka koobaad la isku hayaa maxaa la isugu hayaa muxuu xuquuq yahay maxay dadku diideen waa arrimo kale oo u baahan marka in laga sheekeyo laakiin khilaafka marka koobaad waa mabdiin marka labaad markii nidaamka la dhisay waxa gaanadkii iyo siyaasiyiintii ugu muddo kacsanaa ee soo iyo sanaagba haddana waxa la yiri waa intii ay fowd iman lahayd world chief iyo dhibaato iman lahayd waxa systemkaas umadda ku kala nabad gelayso waxa la sameeyay wuxuu doonaa haade nasiibta ma labaad muqaalkii dawladnimada ee la sameeyay wuxuu ahaa muqaal oo eeg mid beeleed oo beel kali ka dhex muuqato ma labaad khilaafku wuxuu ku dhisan yahay muqaalka dawladnimada ma saddexaad dawladdi adeeg ay qabanaysay iyo manaaficii laga faa'iideeyay labadiiba isaguna mid kale oo beelaysan oo hal dhinac u xaqlinaya ay isaguna noqday marka hadii aan soo ururiyo khilaafku wuxuu ku dhisan yahay saddex qaybood oo mabdiyan baa la isku hayaa muqaalka dawladnimada dhisan baa heshiis lagu ahayn adeeg ay bixinaysan heshiis lagu ahayn saddexda qodob ayuu khilaafku dhisan yahay kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.